deegaanka masaajid al-xuduud wuxuu ahaa deegaan aada u muhiima oo qabashadiisu ay muhiim u tahay howlaha halganka dib u xoreynta dalka. Qabashadiisu waxay ku suura gashay markii xoog badan la helay cadowga, tabartiisa iyo taktikadiisa, iyo sida uu ugu jiro aagga ciidamada difaaca qaranka, difaaca deegaanka, amba ciidanka birmad qaran, amba sida loo yaqaano macawisleyda oo iskaashanaya, iyo ciidamada nidaamiga ah ee xoogga dalka ee Gorgor iyo Danab ayaa meeshaas shaqo ka qabtay. Waxaa la socotaa in toddobaadyo ka hor dagaal uu ka dhacay meesha. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal sahana oo ciidamada deegaanku ay ku bilaabeen si loo ogaado cadowga, awooddiisa, iyo waxa meesha u yaallo iyo ukumaha. Kadibna waxaa ku bilaabatay markii bannaanka loo soo saaray duqeyn. Duqeyntaas kadibna waa jilceen, kadibna magaalada ayay hareereen ciidamada deegaanka. Kadibna waxaa u yimid oo ku soo biiray oo lagu soo xoojiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan unugyada ba ururada Gorgor, guutooyinka Gorgor iyo Danab. Sidaas ayaana meesha lagu qabtay. Anigu waxaan kamid ahaa wafdi meesha gurmad ciidan u tagay iyo gurmad logistic, waxaana lagu guuleystay intaan meesha la qaban in la nidaamiyo ciidamadii qaab deegaan lagu soo abaabulay oo markii hore si u kala daadsanaa, in la nidaamiyo qaab maamul loo sameeyo, hag iyo bal hagid iyo qalab iyo waxaasoo dhan loo dhammaystiro si ay dagaalku iskula socdo. Waxaa kaloo ku soo biiray dagaalka oo marka hore aan ku jirin ciidamadan Danab iyo Gorgor. Waxaa sidoo kale la helay xoogo badan, waxaa caawiyey diyaaradahaas walaalaha dowladaha aan saaxiibka nahay. Waxaasoo dhan marka la isku daray, marka waxaa suurooday in deegaankaas la qabto. Deegaankaasna wuxuu ahaa deegaan aad ugu muhiim ah nimanka cadowga ah ee Ugus, oo ay xoolaha ugu badan ka aruuri jireen oo dadkiisa ka qaadi jireen, sida addooman ayay dadka lacag ka qaadi jireen, xoolaha ayay ka qaadi jireen. Dekedda qalalan ee lugula kala wareega ayuu ahaa baabuurta rakaabka ahee ka timaada waddanka Iraa Waqooyi, iyo baabuurta maxaanku yidhaahda u socota, iyo baabuurta Itoobiya u socota, iyo waxaasoo dhan. Deegaankaas oo ah deegaanka lagu canshu oo cududda ugu badan ee awoodda ugu badan ay tiir oo ilaa kun iyo ka badan ay meeshaas ku joogeen, haddana way firxadeenoo firxadkoodii ayaa iyo habqankoodii ayaa tuulooyinka kale ayagoo kala firxanayo oon isku si nidaamsan u socon ayay maaragtaa sii marayaan ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka iyo saraakiisha hogaaminaysana waa ka gudbeen dabcadda masaaji cali guud oo waxay usii gudbeen meelaha cadowga ku carar. Waa tahay generaale, inta badan dadku waxay isweydiiyaan marka ciidamo aan ka tirsanayn dowlad iyo kuwa dowladda ay dagaal galayaan in meeshaasi is-afgarawaa uu ka dhici karo, ama markii goobahaasi kale la qabto in nidaamkii uu goobto gacanta ka baxo. Sidee bay tahay marka qorshihiina cali guduud iyo kan dagaal ee aad ku jirtaan? Kolley, dowladda qorshe ayaa u yaalla. Waxaa la socotaa golaha wasiiradu bil ka hor waxay baasgareeyeen qorshaha deegaanada la xoreeyo lagu maamulayo. Waxaa la diyaariyey marka ciidamadu qabtaan halkaas in maamulkii degmada iyo ciidamadii loogu talagalay oo ciidanka deegaanka meesha xoreeya qayb ka mid a la nidaamiyo, deegaanka amnigiisa ay la wareegaan, dadkii ay qaxiyeen ay kusoo celiyaan, ay deegaanka dadkii abaabulaan ay ku haraan, difaacyo fiican ay samaystaan si aan cadowgu dib ugu soo noqon. Howlahaasna ilaa hadda si habsamila ay u socdaan. Dhib ma lahan. Maanta jaaniskii ugu muhiimsanaa weeye oo dowladda Soomaaliya oo dagaalkii iclaamisay oo u diyaara, shacabkii oo kacay oo u diyaar ah, saaxiibadii oo iyaguna diyaar la ah kaalintooda caawinta, intaan iskuma aadi jirin. Marka waxa ugu muhiimsan waaye, haddii ciidamada dowladda kaliya ay dagaalamayaan oo dadkii deegaanka aysan garab siinayn oo meesha ay qabtaan aysan dadkii la wareegayn, ciidankaasu inay meel qabtaan ay ku dhintaan macno ma samaynayso. Meesha
على عيونكم انتم غير الناس اصلا مثلا زي انا كلي في فريق الهاي ما انت مثل لكن عيد ماذا قرنكو ماشي فريان با عيد ماذا كان وريدي لها والدياسيه انت كلي ما هان عيد ماذا ايوه اباري لها ماشي كو اك وايوه عدو ملك هوري كل فلها ماشي كو اتكاتو عيد ماذا حوق ايوه ماركتا جيبيان هدي عيد ماذا حوق كو اتكاتنا دياردو جيبيان سلاسوي وعن سلاي هاي waxay sidii ay maray anaga dad saraakiil saraakiisheeda meesha timina waxaan u nimid inaan hawlaha si dhicin inaan isku dhaxyaa dhicin ciidamada deegaanka ee laababulee kumanaanka iyo gaadiidkooda iyo saraakiishooda in la nidaamiyo la isku xiro qaab dawladeed loo dhiso si ay ciidanka kale dawladda ula falgalaan ulana hawlgalaan arrimahan meesha u joogno annagu hadda dadkii qoray ridaynaa qoray sididiis askari baa loogu talagalay sargaalna shaqaal loogu talagalay marka waa waxaan saraakiisheedu aan furimaha u joogno waa sidaas inaan habqan dhicin inaan isku yaac dhicin in qolaba kaalin ay lahaato ciidamada dowladdu oo nidaamsan oo gorgor iyo danab ay kaalin lahaadaan ciidamada kale oo qaybaha oo qaybta 27-aad oo kale guutooyinkoodu ay kaalin lahaadaan nacawisleyda caadiga ah oo dadka deegaanka ah is-abaabuliya nacawisleyda oo aan ciidanka ahayn ay kaalin lahaadaan shacabku uu kaalin lahaado siyaasiyiintu ay kaalin lahaadaan odayaasha dhaqanku ay kaalin lahaadaan intaasoo kala duwan inta la mideeyo ay natiijo fiican dasho waxaan meesha u joogna waa intaa waxa weeye ilaa haddana waa lagu guulaystay waa tahay gobolka shabeellada dhexe meel ka mid a ayaad qabsateen oo mashaahidka cali guduuda oo wakhti dheer qaadatay inaad qabsataan jeneraatoor yare ma waxaad ku jirtaan inaad sii joogtaan mise inaad aadaan meelaha kale ee aad dagaalka ku tihiin haddaba lama joogo masaajid cali guduud waxaa lagu wareejiyey dadkii deegaanka lagu wareejiyey maamulkiia lagu wareejiyey ciidamadu waa ka dhacsan yihiin waa dhaafsan yihiin tuulooyinka kale ayay afka sii saarayaan ka xageeya dee meelo kala duwan ayayna ciidamadu ku dhaqaaqayaan masaajid cali guduud waa xaruntii ugu muhiimsaneed bay ahayd caasimadoodii ugu muhiimsaneed oo haddii la yidhaahdo sida jirid ay gobollada koonfureed u tahay halkan shabeellada dhexe meesha ugu oga u ah oo dhaqaalaha ugu badan ay ka xaruuriyaan oo ay hadda ka handadaayeen oo odayaasha ay kusoo bandhigayeen oo ay dadka ku aruurinayeen ayay ahayd marka ma ahan magaalo caadi ee shabaab laga xureeyey ma ahan waa jilib oo la xureeyo o kale ayay gobollada dhexe ka tahay marka ciidamadu waa dhaafayaan aaga kala duwan oo qorshe ciidan iyo taktika ciidan lagu sileeyo ayayna ku dhaqaaqayaan waxaa hor socda ciidamadii difaaca deegaanka dirmad qaran ayaa hor socda waxaa hor socda ciidamadii kale shacabiga ahaa ee nacawisleyda ee hadda is-abaabulaya ayaguna dhinac socda waxaa dhinac socda siyaasiyiintii xildhibaanadii aa dhinac socda aa daba socda say u dhiirigeliyaan gabdhihii baa daba socda waxaan isleeyahay isbuucyada soo socda waxaad guulo waaweyn aan filanaynaa iyadoon hadda aanaan tafaasiil aanan gelayn magaalo oo magaalooyin kaloo muhiima jenraale inta aad ognahay waxaa soo noqotay taliyaha hay-addii nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya iyo guddoomiyii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya iyo xilal kale ood soo qabatay dowlad soomaaliyeed ee la unkay burburkii kadib iyo dagaalada ururka al-shabaab ay kala hor yimaadeen ma kula tahay fursadda hadda taagan ee ay dowladdu doonayso inay ku qabsato gobollada ama degmooyinka maqan ee ku jira gacanta al-shabaab inay ka faa'iidaysan karto mise fursadihii hore kale ayay u dayici doontaa waxaan isleeyahay si oo topicaliya markaan ogola arrinkaa maanta maalin ay ka diyaarsan tahay dowladdu ima muuqato ay ka diyaarsaneed ima muuqato maxaa yeelay dowladdii baa waxay ku qanacday inaan dalka kan horumar laga samayn karin mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid maxaan ku idhaahdaa bulsho haddaan argagixisada dalka laga xurayn go-aankaas oo taariikhiga oo dhaxalgalka ah oo ay dowladdii ku dhawaaqday wuxuu saaciday amba hormuud u noqday in dadkii kacaan dadkii oo cadaadis iyo gumaysi ku hoos noolaa inay wehel helaan dowladdoodii inay ajendahaas kuwaa dhuhaan qoraynta dalka inay wehel u helaan ayna dadkii kacaan marka waxaan isleeyahay shacabkii haddana bislaaday oo diyaar ah saaxiibadii baa diyaara
سياسيته مركا على باكا خالد معنا طبعا سلاي هاي إلا هدا سلاح كوس عدان ولا جبيد دون أنا من كان ده هدي اللي جبينا وحنا من سنة هاي إلا هاي دون عمل الوجبي وأنا بس وده دون دولد إني كفى إذا ستو دول النمو نظام كاس ما راح شباب لعب بحية لجارسيانا وا وامتحان دولد هوري هلا كما هرد عيو سيستم كدولد ده دخل كجرو سياسيين تا وحكومة ده أي أرنكا أطالة لكن وحنا سلاي هاي ما أنت فرصة الله هاي ستو يجوي ديار سن ويجوي هو مناسب سنة وقعنا إن عدو الروح رايو قعنا ما لها أي كبحيان دولد نمد الوقارسي أو أي أبوه رئيسو وحان كورا هذا وحبرشادي عافيناتك بوليسك محكمة ديه سي أي ديغان ديغان كستو أي لغب أي أو نغضو ديغان دولد ديسن اسمعمولي كرا أو oo ka haysta gumaysiga nimanka foodana isan wada aad iyo aad buu maasay yahay kaasina wuxuu ahaa general abdirahmaan maxamed tuurire oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dawladda ee ku sugan deegaanka masaajidka cali guduud ee gobolka shabeellada dhexe oo ay la wareegeen ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka dhowaan.